أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو لواذا ورق السوحن مي أعلن سيدة ميديا واسوحن ما سبدي أخوضب حساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدح وينا وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجو قار آن في الصومالية أو حيرتي قاري أنا حبادو كارين أو آي سي سي بشير قوبي تليها النساء ومقعاب الرئيس الوزارة محمد حسين روبل عيلو قبو قاريقي حبادة كارين أيو كربتي إلا وريدي كل الدوان أو كتير سنة هي أذاها أمان كي حفيز الرئيس الوزارة صوماليا محمد حسين روبل أيا على سيدة ميديا وشيغي إن مدحتويدة صوماليا إن أي كانسا شي قاري نوع عن حبادة كارين أو هوري لوسي جنرال بشير قوبي أو أه تليها النساء ومقعاب الرئيس الوزارة محمد حسين روبل قاريقاني وحاب بحيسي في الصوماليا أما فرماجو سنة كهور حسي يشيت دوباديو كهور ayaa shirkadda gaariga laga iibiyay loo diray warbixin sheegaysa in gaarigaani uu gacanta u galay ururka Al-Shabaab waxaana gaariga loo diiwaan geliyay in uu jiro dhinaca ay ururka Al-Shabaab xogta la helay ayaa tilmaamaysa in shirkadda ay awood u leedahay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa gaariga maadaama uu ugu shaqeeyo system computer ah sidoo kale waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in shirkadda ay awoodo in ay damiso gaariga inkastoo aysan sugnayn xogtaasi dambe saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in sababo amni uu isaga dhigay gaariga kadib markii la gudbiyay xogta gaariga waxaana lagu wareejiyay gaari kale iyo ciidan military ahay Bashir Goobe madaxweynaha waqtiga ka dhacay farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa aad u diidan magacaabista general Bashir Goobe ee taliyaha nabadgelyada Soomaaliya uu magacaabay Roble waxaana la soo warinayaa in ay saareen culaysyo badan oo dhanka ammaanka ahi sida aan xogta ku helnay fiilada Soomaaliya ayaa ku cadaadisay Bashir Goobe inuu diido magacaabista Roble una beddelkeeda qaato lacag aad u fara badan balse waa uu ku gacan seeray si kastaba ha ahaatee Bashir Goobe ayaa loo magacaabay taliyaha nisaa ku meel gaarka ahi waxaana uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hase ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasin ayaa cadaadis xoogan saaray dhinaca kale Sheikh Soomow oo sheegay arrin aysan diinta ogoleyn oo la xiriirta xildhibaanada la dooranayo amaba rabo in la doorto Sheikh Cabdiqaadir Soomow ayaa sheegay in diinta Islaamka aysan ogoleyn dadka ayagu xildhoonka ah ee aysan wadan bulshada Soomaaliyeed ay matalayaan ama raali aysan ka ahayn sida uu sheegay Sheikh Soomow oo si gaar ah uga hadlay doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhawaan ka bilowday dalka ayaa sheegay in qofka xilligaani xildhibaannimo isku soo taagay gabar ama nin ha noqdeen diintu raali kama ahan sida uu hadalka u dhigay cid soo doonatay maya cid lagu dirqinayo aqoonteeda aqoontiisa fiican tahay aan wasiirka dhiganno culimada waa okay ayay leedahay laakiin wiilka gabadha soo doontay yaa la siin ayaa la leeyahay ayuu yidhi gabar ama igaar kursiga raba in aan arkaynin iga ballanqaada Soomow uma diidin ee diinta ayaa u diiday haddaa diinta rabto kursiga aad soo doonatay lagu siin maayo ee waa in lagu keeno sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in xuquuqda ay diintu u sinto haweenka iyo ragga wuxuuna sheegay inay rabaan qof wanaagsan oo ummadda u naxa isla markaasina hoggaan u noqon kara lama ogolanin ama gabar lacag la ordaysa ama la ordaya waxaa rabnaa dad qiyam leh oo ummadda u naxa si kastaba arrinta uu Soomow ka hadlay ayaa inta badan isku khilaafsan yihiin culimada Soomaaliyeed iyada oo ay tahay masalo ay culimada si kala duwan u fasirteen fadlan telefoonka shaashadda kaaga muuqdo ku soo dir ra'yigaaga ku aadan khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxa adag iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina dawladda federaalka Soomaaliya qarka u saaran tahay in ay gabi ahaanba burburto fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob ra'yigaaga kadibna waa soo deyn doonaa hadii uu Alle idmo waa mahadsantihiin tiim calan sida media fadlan nala joog fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah wada hadalladii 48 saac ugu dambeysay ayaa gabi ahaanba xal burburay waa farmaajo iyo Roble hase ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhankiisa fashiliyay shirkaasi waxa uuna doonayaa dhammaan waxyaabihii uu Roble sameeyay in uu gabi ahaanba ka tanaasulo asigana uu hal qodob wararka ku saabsan in ra'iisul wasaare Roble uu ka tanaasulay qodobo dhowr ahi oo uu qarka u saarnaa heshiis uu la galo madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay qabsaday baraha bulshada taasi oo aad u niyad jabiyay taageerayaasha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hase yeeshee calan sida media ayaa xaqiijin karta in marnaba labada dhinac aysan heshiis ku dhawaanin marka la eego halka ay ka taagan yihiin isla markaasina Roble uu isku dayay in si xal loo helo oo mowqifkiisa dabciyo haddana aanu ka tegin qodobada muhiimka ahi hase ahaatee markii uu ogolaaday qodob ka mid ah qodobkaasi inuu ka tago ayaa gabi ahaanba qodobadii loogu talagalay in madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ogolaado ayuu asigana diiday gabi ahaanba
sida aan xogta ku helayna wada hadalladii xalay dhacay ra'iisul wasaare Roble wuxuu meel adag ka istaagay laba qodob halka qodobka kalena uu u furnaa inuu aqbalo hadii uu xal iyo heshiis horseedi karo si kastaba isla qodobka uu ogolaaday ayaa haddana ka socon waayay dhanka madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo maamulka galmudug ayaa sheegtay in gibi ahaanba wada hadalkii uu fashilmay isla markaasina uu ka fashilmay dhinaca iyo madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ogolaaday in la magacaabo taliyaha cusub oo nisa ah oo aan ahayn bashiir goobe iyo yaasiin farey balse wuxuu dalbaday inuu noqdo qof la yaqaano oo magac iyo sumcad ku dhex leh ummadda soomaaliyeed isla markaasina aan marnaba dhinac u janjeerin ama dhanka filla soomaaliya si kastaba farmaajo ayaa dalbaday in taliyaha laga dhex keeno shaqaalaha nisa ee iminka taasi oo ra'iisul wasaaraha uu diiday sababa la xiriira inuu tuhmayo xiriirka ay weli la leeyihiin agaasimihii hore ee fahad yaasiin farmaajo ayaa kadib soo jeediyey in taliyaha nisa laga dhigo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cabdiraxmaan dheere oo saaxiib aad u dhow qaraabana la ah fahad yaasiin hase yeeshee roble ayaa ku gacan seeray cabdiraxmaan dheere ayaa 4 sano ay lasoo dhaafay gacanta midig ahaa fahad yaasiin isla markaasina inta badan waxaa lagu tuhmayaa in ururka al-shabaab uu la shaqeeyo ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in magacaabista cabdiraxmaan dheere amaba shaqaale kale ee nisa ay ka dhigan tahay baabi'inta baaritaanka kiiska kalaanta haliil faarax oo uu ku sheegay khad cas oo lama taabtaan ahi laakiin dhanka farmaajo ila meeraysa ah ayaa gebi ahaanba waxay diidan yihiin in kiiska kran tahliil qof kale uu gacanta u galo laamaha ammaankana ayaga ay gacanta ku hayaan dhankooda kooxda farmaajo ayaa soo jeediyey in la bedelo wasiirka amniga cabdullaahi maxamed nuur oo la geeyo wasaarad kale isla markaasina farmaajo uu soo magacaabo wasiir amni oo cusub balse roble ayaa sheegay in sida keliya ee uu wasiirka amniga ugu bedeli karo wasaarad kale ay tahay inuu isaga dalbado taasi oo wasiir cabdullaahi nuur maxamed ayaa sheegay in haddii wasaarad kale la geynayo uu iscasilo wuxuuna ra'iisul wasaaraha kadib uu sheegay inaanu marnaba bedeli doonin haddii aanu raalli ka ahayn sida muuqata madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo ayaa waxaa ka go'an in wasaaradda amniga iyo xilka taliyaha nisa la geeyo shaqhsiyaad uu ku kalsoon yahay taasi oo ah caqabadda hortaagan in heshiis ay gaaraan labada dhinac madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu doonayaa wasiir amniga asiga ka amar qaata inuu geeyo kiiska la dafiro sidoo kale nisana la geeyo nin asiga ka amar qaato sidaasne kiiska lagu duugo waxaa go'aankaasi iyo maskaxdaasoo idil siinaya waa fahad yaasiin in kiiska kran tahliil raadka halkaas lagu baabiyo laakiin ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa gebi ahaanba sheegay in arrintaasi ama kiiska kran tahliil ay tahay khad cas oo aan marnaba la gudbi karin ugu dambayntii maamulka galmudug ayaa gebi ahaanba sheegtay in ay gacan ka taagtay wadahadalladii ama heshiiskii madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo farmaajo ayaa gebi ahaanba qodobadaasi ku dhegan waxa uu doonayaa siduu u badbaadin lahaa fahad yaasiin iyo dadkii dembiga ka geystay ikraan tahliil dhinaca kale qarax ismiidaaminaha ayaa ka dhacay meel ku dhow inta u dhexaysa isbitaal madiina iyo filla baydhaba ee magaalada muqdisho sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaala xarumo ay degan yihiin saraakiil militari oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya sida ay sheegeen ila wareegyo amni qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakadda qaraxa wararka hordhaca ee la helayo ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda khasaaraha keliya ee la xaqiijiyey inuu yahay qofkii isqarxiyey ama qofkii al-shabaabka ahaa afhayeenka booliiska soomaaliya cabdifitaax aadan xasan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu yidhi qof nafti halligaa ayaa isqarxiyey ma jiraan wax khasaare ah uu geystay qaraxaasi marka laga reebo qofkii isqarxiyey ayuu yidhi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.